السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طاولة يا ملقيتي الكسر دوادا برنامج كان يتحناها هاي طلب حنتا سبورتيا سومالي لاند برنامج كان وحسي قارئ الكسر هبيجي أنا جا عبد محمد حسين عبد جودة بس إيه الله بدي صاحب أوكلا حمسة دعالة حمسة عيد قابو إيوه إسماعيل عديد آلان إنجينير إسماعيل عديد آلان إسماعيل شميكا ذاتك قارنا يو قارنا نابلي داوريال وحان جعلها بالمانتين وحكي كسي ودنه طلب حنتي سبورتيغا مهارة قادية سبورتيغا سومالي لاند محافة ليد كده جاي سديد يلا بعتر صلادات أو سومالي لاند بده حمد لأن ديد الله صار نقطعي إن أولي هل كي سديد يلا بعتر كسر لود وتشوي ملك هو سيجي وقاره محا أقوى عن إن عند النيرة ده غير سومالي لاند أنا يا لأن رتشو يو مستقبل دم بيجتان كده وأحق سبورتيغا وحاصردن وحاكي دي سندون تان أنيقا حمسة آدن حمسة عيرقابو حمسة دعالة حمسة عيرقابو إنجينير إسماعيل جمايكا وإيه قولنا ها أقول يهنو حق إسبورت وكوحل دير كسو قيب قلي عياري هي هوري كوان تنبي يكوي دحي أقولنا أوليه شروع دا عيارها أدونك معني هذا معها برنامج كان إنه يحي دليل شخصي ولو بالآذن أبا وحبان دا فكرة وحبان وأقوم كل حين وحبان يعني أسوي شيء دين إن بلا كلا فائدة استئنا لمعارضة السومال لأن نقولين هي بالوغل ذي هي هي بالوعي كان ما هم معارض برنامج كني برنامج كني محافظ معها مدنا معها وطلب حين وحي فائدة اللي أقول تي سبورت أو كدات سومالي لاند أقول أنا ما هيصو إن أنا أسوي إنه أو أنا تلك بحنا مركا أي وسائر دي سبورت حد أي وعرفت إن هاي دن أي كفائدة ستو كنا نقد وضنك ما شاء الله وحنا نشوفنا ما أنت هدول كدول يا رأي أو كي ألم قال هذا هرجس أنا هدول دوغ عنصر سيدا أمك ليسان إمك أمر دواقة إلى شجع عدل لي والرحمات كي إلى هاي شوي أمر روب بلا مي أو أنو كسو ديني إنه وأركيسان رحمة كيما بلا مي برنامج كنا بلا مي ما شاء الله كو سيدا عينو نري إن مدح وينها أما مدح تويد السومالان أي اعترافته أما أقوصته سبورتيغا سومالي لاند معني هذو ما هم يعترافين وسارة باب مدحوينها دي دول ضلك كلسان مدحوينه هنا ودي وسارة سبورتيغا لان يرضى يوعى يقرين تا ايان مالاني هنا يسيت هاي ايا بأسمي اي معني هذو حويان انو مدحوينه قرطو وحا اي دل يرضو اباهيين حقا سبورتيغا تام حاي كو ايمان ايسا وحاي كو ايمان ايسا ان لبضيو دود علمياتو فربضان oo dadka aqoonta u leeyahay dadka kale iyaguna aqoon sportiga xiisaya aqoontoodu aanay ka marnayn bal in dood cilmiyeed ka la badiyo habeenba meel lagu qabto oo ay ka soo dhaxbaxdo dood cilmiyeedkaas oo qodobka labaad in la raadiyo dadkii ehelka oo ahaa qodobka saddexaad intaas markay is helaan in marka la raadiyo dood cilmiyeed ko qodobka saddexaad labaad marka la raadiyo qodobka saddexaad dadkii ehelka oo ahaa إن مركّل السمية شروع لجوه جوا دنكا لغالين سبورتس كيسة تشناد إن هرجيسة لنا في سبورتيكا سومالي لاند أو أدمودس إن رجال يصير هرجيسي قدر بكل حد نروح نقول يا سيدي بوا حاصل اللورد فينا يا بعدها ما اجتران تي في كنا كسومالي دي تي في يكل أوفر بدنا نقعد كود إنه كهذا دونا ما أنت إن وعيه كلنا السمية لحد قدر أي هاي لحد قدر أنا مركي هرت أقو تلاهان كسر شيء أنا قو سو شيء دني وسارة سبورت إيه مدحوين هاد مريد السومال لان هدي أي أو أركان إني تهاي وحن وحمر كاسي معقولة أو إنك استو أنا قو أنا بدين إني معقول يهين لكن هدنا دي عركت دي صعون ما يسو كما هاي الحلال وسارة دي إيه لكن وحن أنا سو شيء دني أو أنا قا قون تهاي دي آه سبورت كا إن هدي أي أو أركان مدحوين هاي وسارة سبورت وإني تهاي واحدة تلبحين ونعكسنا إني تهاي قاتان oo ma haynaad ka khatisho hadii talo lagu siiyo wanaagsan inaad wadanka ku dhaqdo oo inaad qaadataa weeyaan hadii kalena deeyo sida ay u arkayaan laakiin anaga ay naga tahay mar walba inaanu bal hadda wixii kulba aanu sileenahay halkaas ay ka dhiman yihiin in aanu talo bixin ku soo jeedino mucaaradii maxafid mid minihiin inagu inagu waxaynu nahay talo bixin hadii marka loo arko inay meel gal tahay oo ay meel buuxanaysa tii caafimaadka qabtay haa
marka hadii de ay arkaan inay meel u bixinaysan inay qaataan hadii kale de iyaga ayay jirtaa een waxaynu maanta ka hadlaynaa qaybta farsamada sportiga oo ah qaybta ugu muhiimsan ama ma garanaysaa ah nuxurka sportigu ka dilayay hareerahayga waxa fadhiya saan hore idin ku sheegay xamse aadan xamse ducaale xamse ciirgaabo Ismaaciil Jamaica een waxaan doonaynaa waxay ahayd inaynu ka hadalno bal qodobka koowaad oo ah qaybta farsamada inay wasaaraddu maamulka sportiga Soomaaliland oo dhan gacanta ku qabato waxaa jira oo imika markii lagu qabanayay birco tournamentka ee gobollada anigu aan ahaa guddoomiyaha anshaxaya sportiga aan ka ahaa run ahaantii inamo iyo ama guddi joogtay oo oranaysay waxaan lahay ururka kubadda cagta ee FIFA iyo ururka kubadda cagta ee olombikada war la inamaba ictiraafin inamadii waxay ka qaatay wasaaradda FIFA ma hadda ila markaad FIFA ka tirsanaysan tahay ayadoo la saa FIFA anahay markaas oo dhaqaalihii iyo wixii ka keenaysa shuruucdii iyo tareenadii iyo wixii ee lagu ictiraafaba FIFA noqon karta laakiin adigu wasaaradda sportiga ka maamulkeedii ka mushahar qaata FIFA aanay kuba ictiraafsanayn oo aan ciidiba u joogin weyna wasaaraddu gacanta ku qabataa waa inaanay jirin goldolooyin ama loopholes oo sharcigu uu ka baxo walaa olombik walaa FIFA midina ma jirta teeda kale yaa doortay kooxaha isu yimi ee doortay waayo kooxaha heba waddanka ka sharciyeysan kooxaha ka sharciyeysan ee FIFA u sharciyeysan waa kuwee midina ma jiro marka waxyaabaha farsamada waa qodobka farsamada aynu ka hadlaynaa waa waxyaabahan been abuurka ah ee mushaharka la iskaga qaadanayo haddana wasaaraddii lagu carqaladaynayo magaranaysa maamulkeedii waxay xor u ahaan lahayd in la baabiiyo oo la sameeyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland xiriirka olombikada ee Soomaaliland oo wasiirka iyo wasaaradda sportigu ay gacanta ku qabtaan maadaama iyaga ka mushahar qaadanayaan oo aanay jirin been inaynu iska dhaadhicino ah FIFA nahay xamse maxaad qodobka u aragtaa kulaysaan waa arko waxa weeye maamul xumo maamulka ma aha inuu markaa ay xun yihiin dadka jooga ee waxa weeye maamulku wuxuu noqon karaa qaybo badan qaybta maxay ahaytoy aqoonta sporti ee loo leeyahay waxay ka qaadataa number 1 ama qaybta koowaad ka qaadataa in sportiga lagu sixi karo okay haddii aan soo noqdo su'aasha ah qaybka qaabka maamulka ee wasaaradda noqoto waxa macalaasaf sidee la tan sanno kaliya ayuu ka hadlaynaa oo aan ka xumahay sidee la tan sanno kaliya ayuu ka hadlaynaa oo dalka gudihiisa ah laakiin sportiga inuu taagan yahay may wuxuu taagan yahay 108 iyo 100 sano ka hor halkii adigu ku bilaabmay oo ah ciyaarihii gobolada san horba soo sheegnay maadaama halka taagan yahay 100 iyo inta aynu adduunyada ka dambeyno maanta waxaan u baahanahay inaynu dib u saxno asxaabtayda halkii la fadhiyo maanta waxaan meesha u fadhinaa oo aan horena ugu fadhinay inaan wax saxno oo aanu saxno talo iyo tusaale aan soo jeedino cidda aynu la hadlaynaa aynu wax u sheegaynaa ay tahay madaxdeena qaranka ee markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u gartay inay dalkan hoggaamiyaan okay haddii aan barnaamijka u soo noqdo aan mid kaliya ku bilaabo maamulka wasaaradda sportigu waa inay horto gabi ahaanba ay gacanta ku dhigtaa wax alla iyo wixii sporti ah ee ay xaq u lahayd oo ah inay dhammaan xaq u leedahay in wixii alla iyo wixii ku abtisada qaybta dhalinyaradu inay hoos yimaadaan wasaaradda sportiga si wasaaradda sportigu ay hal mar uga wadasho ama meeshay doona lacag dhaqaalaha ka heleen ama iyagu meeshay doona inay ka soo bilaabaan xididada waa inay maamulka wasaaraddu gacanta ku dhigto marka horeysa taas waa kow talabaad in ay wasaaraddu qorsheheeda iyadu leedahay oo aan cid kale u yeerin in la ilaaliyo anshaxa wasaaraddu ay leedahay oo aan qaybo kale ama cid kale aanay ka hadlin wasiir madaxweynaha qaranku wuxuu u dalba u igmaday ama wasiire madaxweynadiiheeshii hore ay u ogolaadeen in wasaarad leedahay sporti oo hagta dhalinyarada la sameeyo wasiirna ay uga dhigaan 100 qofkii ay iyagu u gartaan okay markay halkaa marayso waxaynu u baahanahay markaa in maamulkaasaan u sheegay anigu ku saaxiibka ku wareejinaya in wasaaraddu ay gacanta ku qabato
intaa kadib markan intaas la garano ay dadka iyo dadweynaha iyo madaxda qaranku ay nala gartaan waxaan galeynaa marka qodobadii kale ee sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd iyo qorsheeyinkii kale iyadoo ay wali aanu diyaar wali u baahanahay dood cilmiyeedkii iyo ehelkii sportiga la iskool oo lixdi qodobba ee weegii hore ee maalintii hore ay madwiilaba mar taagan yihiin aynu gudbinayna fariintii Ismaaciil adigu qodobka maxaad u aragtaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim marka hore waa salaamayaa wariyaha Cabdi Good saaxiibkii Hamza injineerka iyo saaxiibkii oo ka socda Star TV qorshe aad wanaagsan bay sameysay anigu Soomaali ah hukoomada jiray laba sano ee Barbaan joogay heer baashi jiray qabtay oo dhalaacaynaya dawladda iyo aan maqli jiray moqta laakiin tan iyo noocana oo kale wali ma arag waa first time in ma laha barnaamijkii hore aan qabalnay iyo kan wakiisii labaad ilaahay waxa ka rajaynayaa dadkuna inay bartaan inaysan wax mataqaanaa aysan mucaaradin ay talooyinka meelaha ilaa dadku waa bini aadan ilaa dowladda wasiiradu madaxweynuhu waa bini aadan waxba ka hoos bay karaa in talooyin noocan oo kale dadka loo soo jeedin mooya inaan wax la mucaaradin oo wax la dhiso macnaha taasaan ka rajaynaya ilaahay waan salaamayaa inta dhammaantiin niyow intii horta barnaamijka badankiisii dhinacii farsamadood ka hadasheen wayna ku khasban tahay wasaaradda sportigu inay hoos yimaadaan oo gacanta ku qabato aadiyaad ha wadda meel kale loo duulin cidna laga dhageysan kale macnaha cid kalena loo hoostigin misena waxaad arkaysaa oo kale farsamadu waxay hoostimaadaa xitaa stadiumka oo kale marka lagu ciyaarayo ciyaarihii gobolladan daawanayay mogti nin barasaa ba iska soo degaan lala hadlin allama ayra yaa dhex ordiya oo rifligii u tegaya ama rifligii miiska fadhiya u tegaya oo wax weydiinaya oo oranaya maxaa looga dhigan rooley halkoos ka qaylinay waxaa la rabaa qaybta farsamadu inay leedahay shuruuc shuruucdaas ay cid walba qusinayso oo cidina hoos soo degi karin meesha marka awoodda wasaaraddu markaasay muuqanaysaa taas waa oo ay tahay qodobka ugu weyn ama hay-adda ugu weyn ee wasaaradda sportiga inay tahay qaybta farsamada intaas oo waa salaaf dhignay biidnillaahi kariim qaybaha kale aan geli doonaa bal hadda barnaamijka ilaahay waxaan ka baryaya dadkuna inay taa ka faa'iidaystaan biidnillaahi kariim Xamse inagoo kaa ka tegin ma u malaynaysaa inay qurux badan tahay ama ay u baahan tahay inuu jiro la taliya gaara oo madaxweynuhu sportiga iyo dhalinyarada u doorto oo u dhexeeya wasiirka iyo madaxweynaha laftigiisa taa ka waramba bismillaahir rahmaanir rahiim way fiicnaan lahayd sababtoo ah wasaaradda sportiga ee dhalinyaradu waxa weeye wasaarad aad u ballaaran oo dadka iyo dalka intiis kaleba ka ballaaran waa maskax cusub ayaa la doonayaa in la abuuro ama la beero oo sidii saxda ahayd loo beero oo loo hagaajiyo ayaa loo baahan yahay maadaama taa loo baahan yahay madaxweynaha qaranku ka maarmi maayo ama maxay ahaytoy wuu u baahan yahay unuu u helo waddankeena waxaa jira wax la yiraahdo protocol runtii aad bay ugu liitaa mana laha xitaa waxaad arkaysaa protocolkii wasaaradaha kale laakiin madaxtooyada oo aynu yaray dhaliilayno oo qaybta protocolku ay tahay qayb inagu adag ama aqoonteeda aynan xoog lahayn sax anigu waxaan soo jeedin lahaa markaa in la sameeyo qayb protocol oo wasaaradda sportiga ah oo ah qof isaguna deegaranay protocol ehelda sportiga oo protocolkeeda garanay aqoon loo leeyahay madaxweynuhuna uu kala xiriiri karo wixii farsamaha iyo technicality oo dhan ama farsamadii oo dhan loo baahdo iyo cidii loo baahdo tan kale protocolka oo kale waxay hoos imanaysaa isdhexyaaca wasaaradda oo kale ayay wax ka qabanaysaa oo intii la isdhexyaaci lahaa sidii saxda ahayd ayay wax loo qabanayaa marka madaxweynuhu dabcan wuu baahan yahay Ismaaciil arrinka adigu maxaad nagu soo biirinaysaa madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu baahan yahay la taliye macnaha ama dee advice inuu haysto waa waddan walba leh madaxweynuhu ma baahlo mar walba inta badan dee inuu wasiir hoo wasiirkii intuu u yeelo ama dee wax weydiiyo laakiin u dhexeeyahaasi wuxuu ma walba gudbinayaa fariimaha loo baahan yahay oo uu adkaynayaa xitaa qaybtii maamulka wasiirka iyo madaxweynaha u dhexaysay oo uu noqonayaa meel aan wasiiriya oo wasiiri magaraasaaya dee sideeda yacni in wasiirka xataa wixii qabanayay dee ay jirayaan meesha ama sharciga u sheegayay saab waxaa jirtay Cabdiyo anigu waxaan imi 2015 kii waswaan la leeyahay dowladdii hore markii jirtay waxaan tegay wasaaradda sportiga waxaa wax ka weydiiyey rabadaa baa lagu jiray
ama nidaamka qorshe ee loogu talagalay haddii ay qayb maqan yihiin geedi socodkii ama jaanqaadkii jaangooyada loo sameeyey qorshaha looga damacsanaa in aanu wada soconaynin ee inay wasaaraddu gacanta ku dhigto ama ay samayso markay gacanta ku dhigto ay samayso qaybihii maamul ee waaxyihii kala duwanaa oo ilaa iyo isduwayaashii gobollada iyo wixii ay qabanayeen qaybihii iminka wasaaradda isboorti kuma laha qaybta la yidhahdo technika farsamada ma laha qayb farsamo waa kow waa teeda labaad ma jirto kow waxaad arkaysaa inaan isboortiyada qaar laga ciyaarinba imika ma jiro xidhiirkii kubadda miiska xidhiirkii ma jiro valleybosha xidhiirkii basketku ayuunbaa jiraan maleynaya iyo xidhiirka intaloo dhami waa xidhiirka olombikada oo sii kala qaybsamaya iyo xidhiirka fifa waxaan jira xidhiirka kubadda cagta oo sii kala qaybsamaya weli inagu fifa iyo olombigi maynaan gaarin laynama ictiraafin laakiin waxaa laynagu ictiraafi lahaaba ilaatay oo malaa xitaa halkaa ictiraafi ku dhow yahay haddii qaybaha aynu samayno oo laynoo ogolaado iminka oo aynu noqoto wasaaraduhu inay yihiin qaybo shaqaynaya wasaaradda isboortigu dee nation dhan oon la ictiraafin laakiin nation cidina kama dhaqaysan karto ciyaarihii bariga iyo bartamo africa ama kuwa carabta ha noqoto ama kuwa africa ha noqota waa loo ogolaan lahaa ilaa waa nation dhan oo iyagu markaa ismaamulkoodii leh lama ignoor garayn karayo waanad ku doodi kartaa miiska war bal haddambaya ictiraafkii horta in nala ogolaaday in dhalinyaradana yare ay yeelato aragti dheeraad iyo mustaqbal yeelato ay xidhiidhadii kubadaha adduunka ka qayb galaan waa wax lagu doodi karayo oo ictiraafkeeda iyaduba halkaa iman karaya laakiin waa maxay waa marka lehdo qodobadan aynu ka soo hadlayno qodobkeenna saddexaad ee aynu ka hadlaynaa wuxuu yahay in wasaaraddu yeelato qorshacad qorshacad waxaa laga yaabaa in dadku inaynu faahfaahino bal waxa qorshaha cad yahay waayo marka wixii oo dhan aynu ka soo hadlaylay samayno waxaa imanaysaa maxaa qorsho u ah maxaa waxaasoo dhammi ay maamul ahaan iyo kala dambayn marayaan maxaa loo baahan yahay maxaa wasaaradihii kaleee dowladdu sidee wasaaradda arrimaha gudaha oo amnigii qaabilsan wasaaradda maaliyadda oo dakhligii meesha ka soo baxaya qaabilsan wasaaraddii warfaafinta oo tiifiyada iyo wacgeliintii qaabilsan way fara badan yihiin wasaaradaha in wada shaqaynta dowladdu ilmaha wasaaraddu limina gaarkeedu shaqayso
يا وحوي إن الله وضع شتايا ها وميتك ويهاي دمانتود دمانتود أي ميتهين وصافي توكل تي في وكو قصبي وأنا كل يومك دمان وسارده هو ميت إيه كذا دمان وسارده هنا ميت نقدان ميت كودنا ودمانتود يهاي مركا وحان كودا حمسة ساد بالقرشة على هذا عدد ما فسرته سبورت كمركي الأساسي اللي بدل تاجي وحلو أساسي وحوي إن حياته ديب جرته أياك ينطي ديب كوين دلني رضا أوكوسة تاجينا ما جرتوا ديب كوين ودرلي هاي ودلني رضا أوكوسة تاجن وأنا قرشة وحين ما جرتوا وهاي دلك ينصدق سنتين شغل بدل ما جرتوا شغل ويرت هاي أرض يقوك إن كام عدا كبحة إن همي جمرك صو مرك لما يصير كام عدي قرشة وملو يالو ولا هي قرشة حصلت جلسة أما هوش حصلت هكذا شقيقة جلسة ما جرتوا ما دام يساعد هاي وسارد سبورت وحبه هانتي قرشة عد قرشة عد إيه وسارد سبورت وحبه هانتي وحوية إن إيد ولا تما دو قرشة عد أو أي كوهكتو دمان سبورت كا جمرت سومان لان وطن مقال يمقال قرشها وح أقو مهم سن وح كم يلا وعي قلنت وأه تقو مهم سن وأه إن أي دمان قبل هذا سومال لا ندق مو يكير قارتي سقش عد إن أي دمان هاي ذها إن هاي هاي توي ميديا إن تي في الأردن أي قارتي سو إن أي إن هاي توي سيدا يم برنامج قارة أو سبورت كده كهلا يعني أو أي خصب كل نقطة خصب كل نقطة تي في كسر سمعنا إن ويش حتاوي جي ساعد وكهلا سبورت ها أوكي وحضر كسم كده نيرة ده وحكهلا يعني ميسي رولاندو يقارن بدا أي مركز كهلا يعني وحنو بحنا إن أنت مقعيدا مقعيد لم بدا إن نصب بحنا وأي مكانه سنو كين إنه حوي وسارد سبورت كده وشقد إذا يعني قفصتان قشها أين وضنا أو كلا أين وحيت هاي إن وسائل ده سبورتيو أي لتي ما دو إن بلاريسو إن وسائل دهان إن بلاريسو وأي كسرتو إن قبل كسر هرجيسة إن واحد جيده وأي ذلك أورين كارتيسو بلاريسو هاي كارتيسو أو إلا استودياش أي نقدان قبل قبل استوديه يسوي وكيل كواه وسائل ده سبورتيو إنه نقدان متشقية أو لباهيات كيسي فر بدل أورين لقى فر جرا إن أي دبوسة دولدو قشة هذا حكم ده إن أنا يساعد أي لتي ما دو قرشو العقيد وأيد ولتي ما دو إن دخالي هي لتي ما دو وأنا كسبي ها وأنا عندك كسبي ها وحوي إمك تصالة هانا ده إيه لين سوق هذا مقالة هرجيسة ومقالة وين هل قروا ما كويا لا وبقرصنا إلى إنك إنك بدن بقى كويا لي قرون لبعض ملحة هرجيسة وحي اللي كرتين هي ششن إلى بعض قرون أو يرير يأفر قرون أو وين أنا قو سان قبو مقالة هرجيسة خير سمالا iyo madaxdeedu waxay soo tageen in ay magaalada Hargeysa laga sameeyo 4 korona waaweyn waxa weeye ta ugu wanaagsan ha waa wanaagsan ee lagu qaban karo een sport xor ah oo dadku ay sii doonaan yeel karaan sababtoo ah een garoonka kaliya ee maanta aynu haysana waxa weeye garoonka een maxay haytay waligi jiray garoonkuna ma laha de sharciyo een maxay haytay iyo nidaam een maxay haytay lagu ciyaaro oo maalinta timadid oo kaliya ayad garan kartaa een dayac ka muuqda okay een anigu marka qorshahaas aan soo jeedin wax weeye in wasaaradu qorshaha cad ay la imanayso ay ku darsato in ay dhaqaalaheeda iyadu raasato dhaqaalahaas ay u raasaneysana wax weeye een inay sameeyso may inay sameeyso een maskaxda dadka inay wareysato oo ay dadka isu keento taas wacyigelinta oo ay een dad ilmiyad sameeyso oo ay nidaamka soo marto dabeytan markaas ay heli kartaa wixii ay ku gaaminahay ee Ismaaciil isla qodob kan inaga ku jirnaa xayeesinta iyo waadiga maalinta horena ka dhawaajiyay taa adigu bal een gaar ahaan xayeesinta garoonka lacagta ka soo galeysa sida lacagu sameyn karto ayadu aan cidna ka sugin oo ay baahiyadkeedii magaraysa ay ku dabooli karto ha xitaa xayeesinta iyo kaliya inta ka heli karto kaliya oo maanta wadanka dad xayeesin u baahan yahay oo wadiga arkay maalin walba ciyaaray ma garoomada wax la dhigto kisa shirkada lagu xayeesinayo ama de xayeesis ka heli Snapchat ka lagu galiyo shakhs uu galiyo ama de Facebook uu galiyo laakiin waxay heli karaan staadka ciyaaraha marka lagu qabanayo shirkada boorkeedii soo dhigan karta oo boorka oo lacag ha marka wasaaradu waxay keliisa dakhli badan ba ka soo galay macnaha cid walba oo doonaysa inuu xayeesto staad garoonka soo dhigle way garoonka sidiisa waxa lagu bartaa maanta hadii shaqo ku soo gasho dadku meel u qaxaan bay haystaan oo dawsatagan hada ciyaari adduunka socda
magaalada habeen marka la ciyaarayo dhag idma socoto gawaarida traffic jam ma jiro waxba ma jiraan waa dadkii male hore barnaamijka hore lusheegay entertainment male so entertainment waxay ku heli kartaa wasaaradda samayn karta qorshahaas waa qorshe cadaan sheegaysid tan dakhliga uu ka dhawaajiyey xamsena dakhliga wasaaraddu iyada la soo bixi karta maalinta hore ma sheegay anigu halkan fadhiya hadda jeebkayga lacagtayga kala bixi kara waa istaalku markay ciyaal ku qabtaan dee kalatu meelaad tagtaad leedahay sumugid wargabtay ciyaalay wallahi waxaa ciyaalaya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga shaqaalihii xitaa shaqa shaqaalihii laftigoodi u cararaya caruurtii dhallinyaradii xitaa waxay noqonaysaa inay helaan role model oo isku inuu yidhaahdo waran leele kaayara number 1 ka ciyaare booskiisu waa inaan qabsadaa marka waxa soo baxay Soomaali waxa uu soo baxay ciyaar toojiin wada wanaagsan oo wada fresh uu soo baxay laakiin hadda chance ma leh dhallinyarada kubadda aad kugu fiican xitaa cisbaratay ciyaar taqaan ma leh waayo wadankii tournament ma kaba jiro tan kale leedin hal la gaarsiiyo gobollada oo dhan waxaa khasaba in ciyaar dugsiyada horta la qabto sanad walba oo wasaaraddu bilaabiso waxaa lagu ciyaaraa dugsiyada burma lagu qabanaya kuwa burca lagu qabanaya kuwa ceergaaba lagu qabanaya kuwa soolba lagu qabanaya kuwa hargeysa lagu qabanaya kuwa gabili kuwa saaxil finalka in lagu qabto hargeysa markaa oo lasuu soo baxo marka caruurtii xitaa sanad dugsiyeedka markii loo qabto ciyaaro waxaa imaanaysa dee in walba inuu isdiyaariyo waxaa laga helayaa caruurtii yar markaa in laga qaato kooxu ka qaataan dugsiyada laga qaatay dugsiyada sare caruurtii ka soo baxday yaa la helayaa kooxihii markaa dhisnaa yaa ka qaadanaya ciyaartooyii ka iibsanay marka inan walba wuxuu ku dayanayaa bal kaabooskiisa gaad meeshuu gaaray gaad marka dadkii laftigoodii waxaa yaraanaysa siyaasadan badan iyo qabyaaladan iyo caruurtan maandooriyaashii iyo qabiiliya ma garatay maandooriyihii oo lagu wada yaacay marka waxay noqonaysaa ule ii billaahi inaan waxaa imaanaysa in jiilka saddexaad uu aada isku bedelaa imaanaysaulaiswaayo ninkaaba qabiilo meel joogaaba cid ku adeegta waayo oo isaga dan ku noqoto inuu garoon ka yimaado shirkan jaraa'id la qabanay maba shir jaraa'id baa la qabtay waxaasaan nadaacanayna waxa uga tegay inanka yaro wuxuu sugayaa marka waxaan anigu ku talin lahaa bal wasaaradda isboortiga horta barnaamijyadan waxaan aad u jeclaan lahaa madaxweynaha somaliland inuu fiiro gaar u yeesho allah yo isaga smaal injineer ismaaciil jumayka qodobkeena afraad waxa weeyaan markii qorshihii caddaa yimaado ee intaasoo qodob aynu kusoo shaqaynay yimaado ayaa waxaa imanaysa maamulkii somaliland inuu wada shaqayn yeesho xaggii isboortiga ah waayo maaha wasaaradda keliya wasaaradda isboortiga keliyata wax qabanaysa sidii markii dhowitaan sheegayay inaguna aynu ka wada hadalnay waxa weeyaan qaybtii maaliyaddu wasaaraddii maaliyaddu qayb bay kasoo gelaysaa qaybtii dakhligay kasoo gelaysaa lacag waruurinta inaanay lacagtii isboortiga aan meel kale la gelin ama ma garanaysaa in lagu maxabsan ama aan musuq maasuq iyo waxba gelin wasaaradda isboortiga ma qaadi karta keligeedo waxay hoos tegaysaa wasaaraddii maaliyadda markaa waa inay wada shaqayn yeeshaan qaybihii wasaaradaha ee kala duwanaa dowladdu amnigiibaa imanaya wasiirkii arrimaha gudaha imanaya oo booliskiibaa imanaya in boolis loo tababaray nidaamka sida loo celiyo oo aan ahayn inay dadka garaacaan laakiin nidaam loo sameeyo dadka kayuga markay gelayaan birihii raaya dheeraa loo dhigto aan qofba qof weegin ee halkaa la wada maro yacni oo ay tahay meesha ugu muhiimsan inay tahay marka la ciyaarayo in amni abni la helo waa in marka ay wada shaqayn inaan labadii wasiir isu muuqanin ee ay noqoto wada shaqayn ilay waa wada shaqayntii wa dowladda weeyaan kow waxay maraysa wasaaradda warfaafintu inay joogto siday dhallinyarada ugu wacyigelinaysa waana ciyaar waloo dhacaysaba marka life looga soo khudbadda madaxweynaha baa life baa loo soo daaya tanna waa in life loo soo daaya ila waa karkarayaan lifekiiy oo waxa weeyaan dadka intii lacagta weyday ay gurigii ka daawanaysaa dadka intii xanuunsanaysa gurigii ka daawanaysaa inankii maalinta hawl lahaa ama inantii lahayd ay magara ama odaygii lahaa ama islaantii ay tv-ga ka daawanayaan waa in wacyigelintiina halkaa laga waa in markaasidee baad u arkaysaa wada shaqaynta wasaaraduhu balada ismaaciil shaqayntaas waa wax aada u wanaagsan waa wax adduunkun ku dhisaya sportiga hadda masalan oo kale marka ciyaar la qabanayo shaqaalaha tigidada jaraya wasaaradda maaliyaddaas kale oo soo dirsanaysa macnaha waa wada shaqayntii
تلي بوليس كي تلي كوي كي بوليس كلا بدو إذا ما دوني سو أمر يعني إذا ما سبيشال أوت توبرين وده قف ده كأنا ما حبنا عسكر دين ده كنا أونلاين لكن سوى نفسن أو شرفيسن قلب كودي نسيت لا توبري إني بعدين بركة وزارة دي ورفافنتو وسيدنا الشكتي لا في نوتبيس ده لو حجرا حنوصن ونسوق عكرين بخاطر تدك جراجرة إلى عفوا روسي هالك أيكول دعوة كنا وحتى شغال أبو روس باي مال السدد كي أقول تسبوت تقول هاي المال ثورية ليكم تيتر نقول أيام ها كي وكبير السوق بتلف تقول وزارة دوس مانس ما قلت مركا ولا شقين تزوج واحد بورتنتيا وحكروا كسي مكان ما أرجع دبل أقول له ضو مالك قدي أي وزارة ها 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 دولة لكنه مركا تمر شقيته هو very important هو وزارة دولة ولا شقين اسمه تاجر سين ها حمسة سادة تقدر كاتمة ولا شقين تو سادة شكتين بدي كلي ولا جمارمان لكن شقدا وححوق جيد إسكاله ولا شقين تاني يوحنا نصور لين لين نساء ولا مستني كرتا حوي وسادة سبورت يقو شيء هذا عد أي أركان سكوت اسمك راه أو كلية وصح واللوجي هي إن أمن جوا كلا لوبه هي بوليس سادس سنتي هين بوليس كأدوكا سبورتيكا ما ها بوليس لما إذا بوليس كعادي كا أي كلا سوى بوليس إسكي يطوع برهن ويه أو لوجو ترى قال أو كلية لن يرضى يمكن مركا لن يرى مشكلة مير كده عدو دباتو مير كده عدو ضمضة غير يروبه كلا dani aan dibtaan ay dhanyar geysteen dilma geeyo booliska salaama geeyo booliska oo baran balkeeya aan in walaal macaamil ha in booliskeena la balaariyo oo maanta ay noqoto sport in boolisku inta ka badan loo keeno waayo umadan aynu xagina ee aan doonayna in qorsho u sameeyno cad hore waan idinku sheegay waxa weeye maskaxdi umada weeye markaas aynu mustaqbalka fog iyo kasoo socdaba aynu u badbaadino وأينو إن إسكاشنا وأينو بايم مشتر دولة إن شعب إنتو بنتين إسكاشنا أين أهلنا نقاليها أين كوكين لهين إنت وسارد سبورت و أي إن إن ندعم كده صحنا يسوع أما لو هي دسكو تاجسوا إن أينو تاجرنا أينو حلقة منه واللي بخاصة بايم مشتردو إن أي أجدان إن مستقبل كا أم إن إن دليردو أي كحرينيين إن محاي طوي إن أمني جود إنه كحرينيها. أمسي لما أخي مضبوط إنه كنا واتشين وكنتي وحنا إنه كهاليني. والله جاي أبو أما هن قط مدحوينها أما هن قط مدينا دعوة نساء. أي نوبة أركانه يلاحظان صدق إنه بيوروبي كي ما دونه سيستم كي يوروبي نو وضعان بعض. مركي نبولس كتوفر سوق هذيني. إنه تد كو أركي الملا توبر بيبهينه لعج بيبهينه إن أنا أباهنا إنه يبهينهين. مسكح دوت الله شو يقول وحي يرتبني أنت بقولش كل يوم هول لك هول مبالسيني أنت بده صور مبالسيني يعني أنت ناس كعب تكعب تكعب أي تهيبة شقوا كصعب سن وين مالين مالين كليه كصعب سن نهار تعرف كان إنه كهاد لينو إيه سبورت إنه كهاد لينو حوية إن أنا مثلاً واحد شو جيم كودنك توي أرسل هفاي لو مثلاً شو ريا بدنا شو جي هالك ورقان كستة ورقان كستة حوية وبقول حاشية دوي بقول كحاشية دوي وحكي هاد ليان ما يكح لي وح أي نكح لي أي كح ليان أو شرط جريسن أو ندعم صن أو حقيقة دلني رضي سبورتيكا لا بس أنا شو قال عكمن قادنين لا بس السنة بروح كل وريج وسارة ده سبورتيكا يوسارة ده أمنيكا يو شلنا كمان قال عنا كمان قال إلا حد عيد كده يستمر هيو تام يعني هذا مركا هدي عن ده إن أورون هلا وأقول أنت أي أقول لي هين إهل كان سبورتي وسارة ده شو قه مركا لبضع سنة وحسوقي وأن دوني وأن أتشوقي ودك إن أن بل لأن يرد سبورتي كه يدل كينا أي هل كي ما أنت شو قان ملكف عن أن جارسينو أو أي إن محي هاي توي نظام كو أي ما أنت هاي ستان نظام كو ونكسن هلان أو أي كو صوص عضي كو كدم بيا كدم بيا أي كو حقنو وشرع ترحان قرون كوغسرية إلى وهو سيء وحنا نكح اللي نبي إني هلكم كلن يهين كتيران وحنا نكح اللي نا هدي وسرد وخشوا وبعنتي وح كح اللي نا بع هلكن كتيران هلكن كتيران هدا دو بعنتين إن الله سمال قريه أما لقاشيو ولا دي كيني لكن معناه دو مع الله بس إني يبرد بنشوقي تقال كم قادني وحكم من قادني أفرت وسير شنت أفرت وسير أنت الله بده سنة يبرك أنت كنت هري بتشوقي به والله كل ماي مركب حكى وضع وحكى لو موضوع een waxaan u nimid wadankan ama aan u joogno wadankan inaan dadkayga iyo dalkayga aan ka saarno ee mugdiga iyo ee sportiga ku jira ee maxay ahayto mustaqbalka fog iyo ka dhowba
tababar u baahan hadday u badato dhowr cisho in la yiraahdo markuu kaasi dhaco sidaa yeela kaasi markuu dhaco sidaa yeela kaasi markuu dhacona sidaa yeela iyagoo markaa kala dambeyn iyo kala amar qaashada ah waa ruta cabdi horta midoo ku sheegay uma arki karaan hadday u arkaana waxaan u sheegay inay wax adag ahayn sidaa u sharaxday hadduu dabadan ka dhibo kale booliska markii tababar la siinayo booliisku wuu tababarayaa soo muuqda kala amar rogadiyo inuu isrogayo inuu ka boodo oodiyo looma baahna dee waxaa loo baahan yahay keliya meesha uu taiisu ula macaamilsanayo dhalinyaradan keliya dasol maaha wax kharashu maaha xerada booliisku leeyahay ayaa loogu qaban karaa oo lagu tusi karaa macnaha habka macnaha kooska loo siinayo waxaa la barayaa macaamiltanka dadka ay ula macaamiltamayaan inankan dhalinyarada dagaalamaya siday u kala hagayaan dadkan isku buuqay waddaday tusayaan inuu waddada ka baxo labadiis qabsada nidaamka waa intaa un maa wax kharashku baxaya ta labaad ee aan soo qaadanay ah in dakhli ay hesho wasaaradda sporti waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma waddankan aan miisaaniyadiisiba ku filnayn baa dakhli laakiin in wasaaradda sportigu ay dakhligiiba iyadu samaysan karayso cabdi tawaruta cabdi barnaamijka horan oo ku jirtay wasaaradda sboortiga uma baahnaa inay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo intay warqado u qoraan bajet weydiistaan reeronirid uma baahnaa wasaaradda sboortiga jeebkaaga adigoo cabdiya lacagta ku jirtay kala bixi kartaa laakiin waa loo baahan yahay caqli laakiin caqligii waa loo baahan yahay caqligii waa loo baahan yahay in nimankan baayac mushtarka a lagu soo rogo in ay bixiyaan way ku qasban yihiin oo ninkani xaafadanu ku baayac mushtareen iyo xitaa dhallinyarada wax ka iibsanaysa inuu wax u qabto teeda kale inankiisii baa ku jira teeda kale maalinta garoonka lagu ciyaarayo wax alla waxaa small businesska u dhowey inay lacagi ka soo gelayso warmahayaan in xayisiise badani ku baxayaan oo ay lacaga dhow ku helayaan iyaga laftoodu warmahayaan caruurtiiiyo dhallinyaradiina waan ka lacagaysanayaa debalta dhigaysa waan ka lacagaysanayaa dhulka ku ciyaari lahaayeenna waan ka degayaa shilina bixin maa inaanu ka yeelin madaxweynuhu inuu yidhahdo waa ubadkiinniya waa inaa dhigtaan oo qorsho cad ay wasaaradda sportigu dee ka keento midda kale waxaa ku tusay cabdiyo maalin walba waxaa ku soo dhaca telesom tax message baa ku soo dhaca lagu leeyay dhaktar hebel baa yimi soo adarag looma baahna dee bool bay soo qaadanaya stadiumkay dhigeen cashuur sarkaasi ku bixinaya ha laakiin hadda dadku badana marka waxay isiinaya telesomtay soo marsay soo dhaktar imaana ayaad ku arkaysa telesomta dhaktarka maxaa kaa qusaya adiga si cidda u baahan baa la tilmaamaya marka waxaa kaga wadaa dakhliga qolada baaca mushirka waxay ku qasban yihiin caruurtooda inay taageeraan wax bixiyaan oo stoor wal oo weyn iyo meel wal oo weynba xaafadda markaa ay ka dhisan tahay ilaa dadkii baa isticmaalaya xaafadda ka dhisnaa oo dadkiina waa faamiliyadiina waa kuwan caruurta leh inay waxoogaa feedback ay dib u siiyaan ama garoon yar ha u dhisaan ama magarees ay qalab ha ku caawiyaan ama waxa ku caawiyaan in ay laftoodu dhallinyarada oo ah isku xidhkii dadka looga baahnaa laftooda baamusharkaweydiisaadigu ma suurtagal way noqon kartaa laftigeedu nimankii baamusharka ah meelay xaysiis ku samaystaa inay waayeen waxaad ku garan kartaa koobkii rabadaanka halkan waxaa yaalay fanaanadaha lagu ciyaaraya everyday soo gashaa kini jirtay xitaa inagoo inagii ku ciyaarayna soo gaso soo gashayna ku ciyaarayna wax dakhliya kama dreys buu keenay meeluu geeyo hadduu isla garoonka xaysiis oo dhigan lahaa xitaa way u hagaagsanaan lahayd waayo haddaba xayaysiisku goormuu muhiim yahay waa marka tvgiina uu shaqaynayo ee intan garoonka gashay mooye inti daawanaysan ay xaysiiska halkaa ka arkayaanolsa wasaaraddiina shaqaynayso taaso intaaso miyaynaan u baahnayn ama dood cilmiyeedka ha noqoto ama waxaanaynu ku hadlayna ha noqoto labaatan khabiir oo dood cilmiyeedkii fadhiya oo iyagu taladii ururinaya eeg hadda taladii dood cilmiyeedka dadkan ehelka u leh iyo wixii ay iyagu dhimir ama research ku soo samayn lahaayeen intay soo sameeyaan khabiir u leh oo dejinaya oo ka madax bannaan dowladda oo madaxweynaha toos ugu xidhan ma loo baahan yahay bay kula tahay in la sameeyo khubro ama maxay tahay in dheergarad caalamka meel kasta uu ka jirtaa telegen ama sidii la doono loo dhigo meel kasta caalamka uu ka jirtaa cid marjac ah oo loo noqdo cid dib lagu noqdo oo wax laga weydiiyo maxaa khaldan way jirtaa muhiimadeedu maaha inay mushahar qaataan oo ay dowlad ka qaataan muhiimadeedu waxa weeye in maantay wax khaldamaan la yidhaahdo
حقين ولا نغنا ما صاحبي كان انا انا ندب صوب بلعب انا دبت انا هسه وحي ودنكينا وحكست وقش كست ولا سمينيا مركا ها قش كست ولا الدنيا ان لا سمييو وحي قاتا اما اي قادتا اما اي قادتا وقت ير طب تدي بيو دماتا dib ay u dhamaata marka inaga waxaan u baahanahay oo muhiimadu ay tahay cid markay wax ka lumaan hada mikshay ka lumo tii hadu ka lumo ma helisid cid markay waxa su ka lumaan aad dib u la noqotid aad taadid meel hebla ayu mar jacaylaysaa meel asu noqdaa marka hadii maskaxdu inaga lunto oo wixii aynu wadnay ee nidaamkayna wadnay aynu wadna aynu meel aynu u noqon aanu haysin damcaneed ma noqonayso inay wixii aynu wadna ay halka soo socdaan marka nidaamkan aanu maanta anigu asxaabteedu isugu nimi waxa weeye mid mustaqbal fog weey ma aha mid hadda mustaqbal fog umad soo socota ayaan doonaynaa inaan xalkeeda la helo lacag iyo kharashnadii ka doonimayne idiyadaas oo adduunyadu ku socotaa iyo rayigaas adduunyadu ku socdaahay rayiga aan is weydaarsano aynu u gudbino dadkeena aynu wax laga yaba maanta inta aanu sheegnay inay ka dhimaayeen in badan anaga lafteedana ay in kale inaga dhimantaha kowdhe intaasaynu isku darsanaynaa intaasaynu dalka ku dhisaynaa intaasaynu dalkeena sportigeena ku dhisaynaa intaas ayaynu dhalinyaradeena ku dhisaynaa intaasaynu wadaageena iyo quruxdeena ku dhisaynaa intaas aynu siyaasiyiinteena leenahay ay garteen oo aynu hore u socodsiinaynaa si culayska badan ee saaran kusoonow culayska badan siyaasiyiinta saaran oo ka yaraanayaan markastoo dhalinyarada xal loo helo taagsoonaadiina waayo dhalinyarada cadawga koowaad ee wada leeyahay cadawga koowaad ee wada leeyahay marka in badal ood cadawgaaga dhintood waxu qabato culaysku ka sii yaraanaya way carabta waxay ku mahmadaa shiilda manda yartada candaaba itraahda yaani waxa weeyaan culays walba markaad culays tul saarto culays markaad culays tul saarto dee wasuu islaanaya laakiin culays markaad culays ka qaadayso way ka sii degaysaa oo waxa weeyaan xitaa markaad dhalinyaradii jahayso waxaad u helaysaa fursado badan baad u helaysaa oo aad nidaamkii kale ee nololeed ee aad maamulka u ahayd aad ku qaban karayso guddiga horta ka dhawaajisa ismaaciil maxay kula tahay 20-ka ama guddidaas ka gaarka ah ka madax bannaan wasaaradda madaxweynaha toos ugu xulan oo noqonaya marjiciil loo noqonayo markay wax qaldamaan waayo haddii markay wax qaldamaan ba aynu haddana ku noqono ruudkii halkii soo dhaafmayno ee meel iyadu markaas 20-kaas oo iyagu ah khabiiro yaqaana sharciga Soomaaliland iyo sportiga Cabdi Bentama waa horta oo muhiim waa mid loo baahan yahay marjaca guddiga marjacana waa loo baahan yahay waxa weeye si wixii aysan u burburin arrintan 20-ka qofna waa mid muhiima waayo waxa weeye dulduleeladii in laysla meel dhigo wixii lagu horumarin lahaa sportiga Soomaaliland guddiga marjacana waxaa lasoo koobay lasoo ururiyey dad qora beri haddii wax qaldamaan dad loola noqon karo waa mid muhiim oo aada loogu baahanyahay in madaxweynuhu garto taas aada baad ugu mahadsan tahay waana fikir aada u qiimo badan waana mid aan la heli karin guddigan marjac aanu samaynayna ama leena hala sameeyo horta waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeye waxyaabihii dood cilmiyeedka aan jeclaan lahaa in la qabto in laga soo saaro ayay tahay hadda waxaan ugu talagalnay oo keliya inaan qodobo yaryar oo muhiima oo wasaaradda sportigu ay u baahan tahay aragti dheeraadana dadku ay ka sii helayaan inaan soo helno waayo wallaahi baan ku dhaartay ilaahay baan ku dhaartay sportigeena waddankeena ama TV ha noqoto ama shacab ha noqoto ama dawlad ha noqoto billaahi calaykum meeshii ugu hooseeyay marayaa ha meeshii ugu horeysay 82 sanadood xamso aan ka dhexgalo saaxiib 150 sano 82 sanadood oo aynu maanta haysanay dawlad xor ah iyo maamul aynu la soo noqonay ayaad arkaysaa inuu hoos isii degayay garaafkii
oo ay tahay mid runta marka aynu soo sheegno sanadkaas 82aad inaynu sii degaynay oo aynaan kor soo baxaynin 150 sanadood oo Soomaaliland magaraysay dawladnimo ilaa Ingiriiska ha noqoto u dhislaana in xilligi gumaysiga iyo xilligi magaraansay dawladdi magaraansay daaqoodki maxamed siyaad barre marka la eego waxa soo dhan ay ka wanaagsanaayeen xilligan maanta aynu marayna xagga sportiga marka adeegto xilli fiican baynu haysanaa aad u wanaagsan waxaynu haysanaa xilli fiican oo dhalinyaradu maanta ay magaranaysay ka faa'iideysan karayso u bisishahay aqoon u leedahay ciyaarihii daawanaysa kuwi adduunka telefishinada lay fihiin shalay markaynu ciyaarihii maynaan haysan waxaynu ugu ahayd radio dhegeysiga joornaal akhris markaynu joornaal ku aragno maradona ama ziko aynu yacni aad aynu derbiyada guriga ku dhigsantayna qolka iyana maanta waxay haystaan iyagoo toos u daawanaya ciyaarihii adduunka gurigiisa uu ka daawanayo marka billaahi caleeg oo billaahi caleeg oo billaahi caleeg waxaan maamulka Soomaaliland ka codsanaynaa wallaahi alcadiim wax ku hagaaga mooye tan inaanay waxba ka dhamaanaynin hadday noqon lahayd quruxdii waddanka hadday noqon lahayd quruxdii dhalinyarada hadday noqon lahayd quruxdii dadweynaha hadday noqon lahayd quruxdii siyaasiga iyo maamulka maanta Soomaaliland ilaahay u doortay inay hogaamiyaan intuba quruxay ka qaadaan mooye noqsoo billaahi alcadiim inaanay wax ka dhacan noqonaynin waxaan aanu jeclaan lahayn oo jeclaan lahayn oo jeclaan lahayn walaalayaal waa talo wanaagsan inaad qaadataan idinma lihiin sida xamsa sheegay annagaa maamulaynaa idinma lihiin shaqaanu doonaynaa idinma lihiin lacag baanu ku doonaynaa waa aqoontii oo aanu halka idin kasoo gudbinayna inaad qaadataan oo aad dadka ku hagtaan xamse cabdow berigii ciyaarihii gobolada la qabtay ee koon kasii horreeyey ay waxna soo saaray marka in yar oo aan ku jirin mowduucayn ka yar hadlayaa ciyaarihii gobolada ee joogeen sanad koon kasii horreeyey ayaa waxa dhacday in ay ciyaartoygii ciyaarihii ay isku gool noqdaan maxay ahaytay isku noqdeen dabta xalba loo waayey isku dhibcay noqdeen may waxaa la doonayaa saddex ciyaartoy ama afar ciyaartoy in la siiyo koobab dabta afartii ama saddex ciyaartoy koobabka la siinayay isku gool bay noqdeen isku maxay ahaytay waxbay noqdeen dabta waxa la yidhi waxaan lagu daraa sharcigaas wuxuu taagnaa 1993 ayuu sharcigaas taagnaa oo waxa la odhan jiray ha loo kala tuuro saddex qof ayaa la odhan jiray laakiin hadda sharcigii waa la bedelay waxa loo bedelay wax la yihaahdo assistant waxa weeye qofkan wuxuu dhaliyay afar gool kana afar gool buu dhaliyay kana afar gool buu dhiibay ninkan afar gool buu dhiibay afar gool buu dhaliyo imise ayuu saaxiibkii u dhiibo dhali kala dhaliyay haaf ku leeyahay haddana goolka kalena buu dhiibay haaf ku leeyahay wax laga yaaba laba haaf saddex haaf isugu soo baxay inay noqdeen goolashii maxaa tahay afar gool haduu lahaa shan gool iyo bar buu yeeshay kuwii kale wax laga yaaba inay assistant ma dhiibin laakiin afar gool ay leeyihiin marka kan assistant kale ma marka koobkii qaadaya yacnii sharcigii saas u soconaya waxyaabo badan noocaas oo kale ayaynu kusoo baxaya waa qaybtii marka technicalka ama farsamada weyn ka baxnayeen marka waxaan ka wadaa si aynu ummaddan u hagno waa inaynu qoshacadnimaadna gebagebada ayaynu kusoo khatimi doonaa iyo tayno hadhe waxa ay dowladda iyo ay ka qaban doonto iyo madaxa ugu sareeya uu ka qaban doono gebagebada ka hadli doona hadii la ka dhigo laakiin intaas aan anigu kale kusoo koobi lahaa in maxay tahay okay xamse maya kay mikrofoonka qodobkeena ugu dambeeya waxaan malaynayaa waynu dhammayna qodobadii kale qodobkani markaad ka dhawaajisay oo ah qodobkan dowladda iyo sida ay wada shaqaynaya dee taa marka hore waynu kasoo hadalnay maxaad ugu noqonaysaa taa waxba ugu noqon mahayo laakiin waxaan ku noqonayaa oo gebageba yaro ah haddii aynu ala maxaad kusoo gebagebeynaysaa markaasun baan dood ka yeelan doona kulle aan wax kusoo gebagebeyn lahaa marka ugu horeysa in aan loo arkin waxyaabaha aan wadnaa ama dhiirigelintan aan wadnaa inay tahay mid maxay ahaytoy anagu aanu danagaala kale ka wadno ama mucaarada ha noqoto ama dana shakhsiyaadba ha noqoto inay ka maran tahay labada midan tahay waxaan horta talada ugu horey ugu weyn usoo jeedinaya wax weeye madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waan leeyahay maanta golden bad waxaad haysataa taariikh bad haysataa jaanis bad haysataa madaxweynaha qaranku jaaniska uu maanta haystaa waxa weeye 28 sano wasaarad aan shaqaynayn waxaan ku leenahay madaxweyne maanta ma kula tahay inaad wasaaradda sportu ay noqoto wasaaraddii iyadoo ay qorshaha xisbiga iyo qorshaha doorashadii oo kusoo kacayd horaa loo soconaya cidda hore u soconaysaa qofsayn ognahay waa dhalinyarada horaa loo soconayaa cidda ay u socon hore u soconaysaa waa dhalinyarada madaxweyne noqo
مدحوني يجوهري إيه هرو سعسي قيبتا إسبورتيكا قيبتا إسبورتيكا سياسة بقول كي بتضبط مكبتها هذا كسنتين سياسة مصعطة إلا لن يرد حلو حلو مركب مدحوني وحن مدحوني وسجدين لها إلى النقطيد مدحوني يجوهري إيه النقطة هرو سعسي إسبورتيكا تمرد سمالان قصي مدحوني سجارة عن وقعد صينا يوسيركا إسبورتيكا وحن قعد صينا مدحوين إلى نقطة مدحويني وهري سومنا صومرة يجد أسعارا إسبورتيا كو وحن أباها نسيت أقول صار أقصي يا لقبنا دمان لأن يرد سومنا الملك استيشو جنبا إن نرسو دتشيو دود علميات إسبورتيا وأنقبه إنه فضين كره وحيابي لقوا بحنا إسبورتيا أردن أنا أقول لك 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 أنا أدرس تلمات ما أنا قاعد بتلمام إلنا وحكاها لنا لو كليه سيد اللورد قاتل لها سبورتيك سومالا ها خورن الله وصل الله سال الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاكو سوق بكبيني يا هل واحد شفت واحد معه كسا حمسة ومرد ويتنا إنه كهذا اللي ودن كان يسقى أبا هن إن جعل عدو الله غبته ما أنت متحبين هاد جمهورية سومالا ودن يردي بحري ee u soo dagaalantay inay wadankan cadawgan markaa ku habsaday iyo intixaanka ku habsaday ay ka qaadaan wasiirka arimaha guduhu wuxuu ahaa ragii ugu horeeyay ee baxay danaha ummadda ka fikiray kuma dhiman rag badan baa ku dhintay iyagu kuma dhiman way noolaayeen labadoodii baa maanta madax looga dhigay wadanka waa wuxuu ilaahay u doortay weeyaan ayaan qaba anigu inay shalay رام ويشان يجرو أقصه إنه يودن كواح كقطان بقدرة الله يجيب ما أنت مدحوينه كان نقضي يوسير كان نقضي ورجو جهر يودن كبح يا وصل دجال ما كرنا إلى ذها الجوش يودن كان حي أي إلهي أنت داعي ما توقد يقوم عطيس وامد إلهي كويجي أولي هاي شلين رام هذا ويا لتي ما أنت مدحوينه كان قد يقوح كقطان حيا بها تشانس كجولد كأيوم مصبي حايستوى حكم ذا مدحويني هدي إلى هاي عبرة داكو تصي إن أدمان إيه أدو دقال لم يسيد قوري قوسي دي تي أدو بحضي ما أنت أد مدحوينة كتحي وأي تلال تسعون يسو واكو عبر غادش تنا مدحوينة كاقا ديقا محادو قابطي با ميشا تالو اللو قورنا يوم من الايا ما أنت أنا تشانس بادو حتى وحق قبش دي دي إيه تشانس كي وقو روح تبضنا إيه أد حيستي إنت أقو بضنا أي كل دورتين أي دليرة تاي ما مل كان أد حيسنا إنت أقو بضنا أي تاي إنت دليرة دا إيه كسيجن وأمد إلى هيك كوجو إيجيو، وأمد إلى هيك كوجو إتحام أو يشل هل تدري تقول لي مثلاً ما أنت بده حقنا خلنا نقطه، إن تاير بقى حاجة اللي جنت رجل ما دونه وحي كوجو تها، والآن دني كوجو كشرين، ما ده حوي، إن هذا تبوه هل كان حمسة، نقطه كي يجوه ري هروس عتيه لنا يرضى، كي يجوه ري أين داكو خلا قاطر، كي يجوه ري إما قب السماية، كي يجوه ري وولد بق سبورت جودي يا فيشنكا يعني أركتي دقو شيشي أي سجيا. أنت بمان توحب كامل حجان وتشانس هاي شتلو ونكوجو بورينينا مدحوينا اللي تعيلي هاي ولن يرد دورته وتعش هاي بعد هاي تعيل كاي كوجو دورته هذا قلنا هنا دينا تعيل كوجو قبل قدو هنا دو حلا قاتصو تالو عن حرينا أما مج عن حرينا هذا كوير تسوي مالنا ورا الله سبحانه يا باتي دي هروس عتي سبورتي أن سيد عبد ك ك ك كده وشي مثل مدحوينا ما تعد الرامع على ودنك ee markay jaamacad ka soo baxaan iyo markay meel ka soo baxaan ay meel ay usoconaan haysan waxa weey dhalinyarada weeye cid maanta een madaxweyne aan haysan een nidaam sporti oo haga waa dhalinyarada weeye een madaxweyne maanta xooga koowaad waxaan kugu abaalgudeynaa oo aan kugu abaalgudeynaa oo aan markii kugu haanin abaal maanta oo aad dhalinyarada halka ay joogaan ka hor uga dhaqaajisid cid kale wax dhaqaalaha kaga ma baxnaa
إن الدخالة أدقسيس كما بحنا إن الحوج الساعات الزايد قال أول صوب لهاين وسبورت وقال لها وسريسي النجا أيا كمبر النجا أيا أنا أنا النجا أيا ديار كوة إن أنا مسكح دي يو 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 سدي قرشه لوصمين لهيد أنت بصمين لا يقوم الحين إن تدي قرش بهاي ودن كانوا لجسوا كردي عدي قرشها هيسا حلتي ما ده قرشها نكو هينا وحوي إن سبورت كتير ميود سومالي ونقضوا كي خروص هذا هرا الله سبحانه وتعالى برنامج كني مانتا سبورت كا قيبتي فرسما ده يطلب الحين تيدي أنت سأيو كل دنيا هاي وحي قالك قيب قاتي حمسة ergabo ismaaciil jumeeyka arsame oo injineerkayga abdi fataax koodari oo isaguna ah injineerka labaad aniga oo ah abdi maxamed san abdi goot star tv iyo hotel dola yare oo aanu jilaynahay waa aragtaan quruxdiisa iyo bilicdiisa hore loo soconaya kadaba iyo kulan xisal